السلام عليكم. هستاس وحا سميي أبوان جيمس درير ستالش برينسس آدن لحن كرا أكو سلامين أدر يعطك أنا وحا ساري أنا قوة عبد الحكيم عبد صح كارية وأكو سلامين مدنة نين وحاطة في عن ما شاء الله حاول أفضل أو أتقبطين ميرانا كارك قوليسو عبد الفتاح يا دمان أو أشيو ملكستا أجو كامل واحد ربع سوقي لا انت اصحاب تسوق ان شاء الله خلي هذا هستاس اون لفتا كسي سوقنا قول اور الف حمد عبدي طاب سلامة عبد الشيد ما صرت يا ورنتا هل عذيقك يبقى أنك هيا قفك بين أذك وحيد يخير قال إري وقف سلام المدنة ما هو عبد الرحمن صدو لا حضاني وحدا وحدا تبين ذا نصر محمد خلاص رأي يشكر وضمر عين بوس دليني كما هنس صداوك يشكر وغمر عين شبالين وغور دري اعيل كوكوبا مرضو قبنم وحيطة هاي مرنا قرامو ان برنامج كنا ان شاء الله تعالى وحين كسو قادن دونا عاوة ان جيجيجيا اسكالي تاغيرا دا مصطفى مصطفى عقجر ان محبون تهي وقتين iy qaybta saddexaad oo ah ONLF majdad shacab ayay wax u geysatay waa arrimo ku soo noqnoqda baraha bulshada maalmahan dambe oo aan aad u arkay waxyaabo badan oo aan dhibsadeen aan ku arkay marka insha allahu tacaala waxaan rabay inaan mataqaanaa muxuu ka dhawaajiyo xoogaa arrimahaas aynu mataqaanaa isla qaada dhigno qof kastana fikirkiisa uu ka dhibto kadibna aynu go-aan ka gaarno oo aynu hore ugu soconno marka intii xogaa dadkii soo galayaan waa yar sugina wax yar hestan sirigist Jumadi odan tenis.
جيجا يا اسكلي وعاوه سؤال ماشي طال كسي فكره بل جيجا يا اسكلي او انا في حقوق ستي من صعب اللي بات حقوق ستي تاغيره مصطفى محمود عجر مصطفى محمد ما قبيل با يا عذاب تجري حمي وكم يستان عم بقى عم بصار موحلو دي سنية وميا تجري حمي وكم يستان وكالي نو ويا دي حولا شبابوت كتشوقي وقيعة قيعة عدها بونيو حولو شدال ذهب دهكات تغريحيني قوقوك ميستان مايا عمك عم بسارنا موحلو حسن بريزي ما شاء الله تعالى اقصاق من دون رمضان ان شاء الله تعالى هذا الواقع سلامي مرنا ذكرانو ساعات عمان صداو كيسكو كوى دمار عين دوش دليني هستن وحو سوقاتي هذا الكو دنبيا منك جبهتك اه او اورن دونا وعبارك بعدي او ليه دونا انت ساو سوقاست هستن دعم هاي قفصدا او جيسكورا كو دمارا اين جوش دلينا هذا الكاس لو يا ريو محاستا والدك تقيدة إيالك لو اللين هايو قبلها لو كفصان هايو إباعتادا نو أو غيت يعني أوغو أوغلادي سنبوب كاي يوضن هاي أين حفظي كورا ما شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هستاس وحان أصوقاتي هذا الكاس ودن بي نفتهورها ويري مركي أنا أركي سيدا لو اللين هايو محاستا هوانكا وضياشا لالينيارادا لبك لو جيسان ايو سيدة دادك ايو لو عدادين ايو لو بهدل ايو ايا وحان او او غالاداي ايو يري سنبابك ايو ايو ودنها ايو اينا حباد يكو لعضو وانين او نلفا او نلف نتاس ايو تاقنيل مركز سؤاش اه او ان ال اف جبهد ودنك حرينت او غادين ايا او دقالانتا ايا كتشيك شعبك الصوماليات ايتو بي ايو ميستو مدد شعبك الصوماليات اه اي او دقال مسي اي وحو قيستي داد بادن او مغالد جيجيغا مالمهان هادالاكسو جيدين اي ايا وحي رهدين انكستو شعبك الصوماليات اي جيجيغا دقن ايهين شعب نظيفة او واناكسن جبهدو دانا تاقيرسن دال كودي داد كودو اني حروبان جعل سيدي او متقانا نحوها قرادكي او شايد مالنتي لويد او يرون لف ووالكم een marka laakiin dadkaas kale ee macnaha propagandada beenta ah ee dacaayada khayaaliga ah ee aan meelna loogu soo gabanin fidinaya ee wiilal yar oo Mareykanka jooga iyo ee kuwa noocaas amal ay lahaayeen ee jabhadooda niga xoreynta ogaadeenya wax dadkii ay laysay
dadkii ay laysay wadankoodii magaaladoodii miyay imaan kartaa, dadkii ay dadka ka laysay ayaan wax noocaas camal ayaan maqlay. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan isweydiino jabhadda wadaniga xoreynta ogaadeenaya shacabka ay laysay magacyadoodii waqtigii ay laysay waa in la keeno, haddii ay waxaasi jiraan weeyaan. Jabhadda wadaniga xoreynta ogaadeenaya shacab maysan laynin. Haddii nin inadeerka ah oo dabaquudhi ah oo Itoobiyaanka la socda la dilay, allahu akbar baan leenahay, jabhadda dila kuwa kale soo raacanaan leenahay. Adiga haddaad soo raacid ololeynaya qaylqaylinaya, haddaad Itoobiya soo raacidna waa lagu dilayaa insha allahu tacaala. Laakiinse jabhaddu shacab soomaaliyeed oo meel fadhiya oo ay wax u geysatay ma jiraan. Nin kasta oo dabaquudhi ah ciidamada jabhadda wadaniga xoreynta ogaadeenaya meel fadhiya, Itoobiyaan ay soo weeraraan, Tigre iyo niman iswato Soomaali ay soo weeraraan wixii la dilay, jabhaddu way ku saxsanayd. Waxaan leenahay allahu akbar, waadna ku saxsantihiin. Wixii dambe hadda ka bacdi soo raaca Tigre iyo Qurmuun iyo Itoobiyaan soo raacana ee idin soo weerarana saasoo kale u dila haddii Soomaali yihiin. Marka baraadar, ninka leh jabhadda dad bay naga laysayo soo keen. Jabhaddu waxay ka bixinaysaa xaal, waxay ka bixinaysaa mag dad shacaba hadday jabhadda gacanteeda ku dhinteen. Laakiinse nin Itoobiyaan soo raacay, Cabdullaahi Itoobiya oo kale oo Itoobiyaan soo raacay, haddii la dilimo waxaad dhihilahayd ma taqaana ma keena, noocaas camal aad u hadlaysaa. Cabdi Iley oo niman Tigre ay gelbinayaan, haddii la weeraro la dilo ma waxaa leeyahay nin Soomaaliya la dilay? Maya, waxaa la dilaa leeyahay nin cadow ah oo cadow u shaqaynaya. Kuwa la dilay ee Soomaalida ah, inkastoo jabhaddu ay ka leexan jirtay qofka ay u digi jirtay saddex jeer, xataa kuwa waxaa jira jabhadda jaajuusay oo la qabtay oo Soomaali ah oo layidhi, walaal khayr Allah ku siiyee, waddanka ay ka shaqayso, annagu waxaanu nahay nimankii kuu dagaalamay rabay inaan ku xorayno, walaalow naga leexo oo hana jaajuusin oo dagaal hanagu soo qaadin. Waa la sii dayn jiray, mar labaad baa la qabtay, haddana isagoo jaajuusay jaanis kale la siin jiray. Marka saddexaad waxaa laga yaabaa mataqaan in dagaal lagu dilo ninkaas. Laakiinse jabhaddu shacab Soomaaliyeed oo geeloodii maalanayo meel degan, weligeed jabhaddu gacan ma saarin, waxbana kuma sarin, sababtoo waa dadkii la xoreynayay ay ahaayeen. Laakiinse nin dabaqoodhi ah, waxaa la yidhi in dabaqoodhi ah la joogo, dabaqoodhi ahaan jiray, kuwii dabaqoodhiyada ahaa ee waagii jabhaddu dagaalamaysay intay Tigreega soo raacaan jabhadda la dagaalamayay ee la laayay, kuwaasi mag ma leh. Waxaana leeyahay alxamdulilah in noocaasi ay naga dhinteen. Taas waa intaas. Midda labaad, magaalada Jigjiga yaa iskale, magaalada Jigjiga waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed ee Itoobiya uu gumaysato oo dhan, cid gaara oo magaalada Jigjiga ma leh. Magaalada Qabri Dahre yaa iskale, waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed ee Itoobiya uu gumaysato oo dhan, cid gaara ma leh. Magaalada Dhagaxbuur yaa iskale, waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed ee Itoobiya ay gumaysato, cid gaara ma leh. Qof kastaa degi kara, qof kastaa guri ka dhigsan kara, qof kastaa maayar ka noqon kara, qof kastaa laami ka furi kara, qof kastaa dabakaayo ka furan kara, qof kastaa dukaan ka furan kara, qof kastaa dukaan malaayiga lagu gado ka furan kara. Shinila yaa iskale, waxaa iskale qof kasta oo Soomaaliya oo Itoobiya ay gumaysato. Marka dhulkan innagaa iska wada leh, Jigjiga cid gaara oo leh ma jirto. Madaxweynaha hadda maamulka inoo haya Mudane Mustafa, Ilaahay raalli ka ahaadee, hadduu qof u soo magacaabo cid gaara oo dhihi karta maya, annagaa magacaabayna ma jirto. Nimanka noocaas ku hadlaya waxaa looga baahan yahay in ay raacaan madaxweynihii ay soo doorteen ee ay daba socdeen, madaxweynihii ay soo doorteen ee dirdhab la joogeen ee mataqaanaa Addis Ababa la joogeen, taleefanka u direen markuu ay joogeen Nairobi. Anagu markuu Nairobi joogay waxaan isku ahayn dab iyo baasiin, haddana waan taageersanahay. Laakiinse adigu waagaas waad la socotay, haddana ma taageersanid, waxay caddaynaysaa annagu inaanu daacadnahay oo aanu rabno wax wanaag ah inay waddanku ka dhacaan. Adiguna waxaad rabtay uun in aad kursi gaadhid meesha Mustafa uu ku fariistay, Ilaahay baa u doortay.
وحالي رقفك هدو إلهي هدو مدحوين النقض واقف إلهي دورتي إلهي بقود دورتي قفك اسماشاس أما هو ناكسن هذا أما ها حماضه مركة دنبي مركة نكن إلهي بقود دورتي هدو هذا إلهي كدورو ويها عرونينا ننك ولالكينا عنو تاقرنا أنه وحان اسكوهي إن السياسة سياسة أورنف وكريتساسكو سمنجري واندفاع جري عنو داني باسينا اسكوهي وحو سوق روا وحان كسوق رجر وح أو متقرنا إن حوها أو بسدكوها ما أنت سوما مدحوينه وهي وانتاقرسنا والله وبالله أوت الله وحان سوق لها دورشو هدان كيو قولستانا كقاضنية هدي واسه وسنة كتن بكو قولستانا وانسي تاقريا ساسا لوبهي marka ninkan odayga ah ee mataqana maalintii dhawayd ee Facebook la soo dhigay isagoo mataqana niman ee tikra ah ay maaragtay muxuu aha xogaa bahdilayaan anuu ka xumaaday bahdilkiisa laakiin waxaan ka xumaaday sida qaabka uu hadlay ee intuu Facebook soo galo Mustafa saaxiibkiisu waayeen telefoonkiisu haya hadii uu rabo inuu mataqana wax iska dhaadhiciyaan uu dhaho war ninkii odayga garaadka ah inuu ku tashanay waagii ee maayarka magaalada ka dhig ومصطفى واركي معناها انو سن ننكف عن انو دعي كرا ننكن وما يركا وكدغي هدي او بدلي دا انا حنارديد ما ماشي لما مره ما تقرا ما هو انيق بوس انا هلي ابلا بوس هلي يا قبل بوس قبل كاسا بوس هلي وحس ما ماشي وحنو بحنا اني نو دغنو او دلكن او سن نظام او سوده شعب كان الصوماليات ديباتدا عبد الي تكراغ ايتوبيانكي كوري اي سو غارسين بل إني نستان وأي حضلان وأي مجالة بح سعودان أو وحي دونان سوقتان وحي دونان إيب جيان أرنت للربع ودد دتكو إير للدنيا مظن يال يمروين وينتس نينكي أن قرنين سياسة جار عوتة وحياب النوع كلا عوتة وين نسكعلنا ماركو حلا يجيك جيجا عد جار ماله سوماليو دم بايسكله عد لودي ذكر ولا وين ألف بلودي ذكر ولا سراج بلودي ذكر ولا قف بين أدنى الصومالي والنبات كل حمراية جيك جيك لهم دي ذكره إن شاء الله تعالى أنا بعشرة سوتنا أنا بعشرة كعنت يجو حرنتها إيو وليبا أنت تاكو حرتو إيو جاكد علنك وقاعدين إنت أصلا مستعان جيك جيك لحمراية بلين كمتر قانا نحوا يسوء هذا أنا جو حيوس ما يسارقنا هذا أنا جامع صار يهين وقف كي جيك جيك ما ذا ولا دلايا كولا كهالي من دلها وإيماننا جيك جيك أنا وعلم كنا أون لفوذني. مركا أنسيلا لياي قبيل جار أمجيدو ضد جار أمجيدو لكن ويلش يرير إذا بتدرن قاب كنوع عصو هالله يبشد يسكون دريا أيا كان ليا. أرنتي إذا صدق هذا حيهد مدن يال يمر وين مدن مصطفى مدح حين مديس إن لا تاجيره ما قبيل با معناها ما قبيل با قبيل استمياطها دا تاقرتي عرنتا سوحان كورونا يا مدانة مصطفى وح قبيل وشاقة كولي يهي مجرتو وانين صوماليا وح بارتي هيا دو كسو شقيي مامروكي مارين تيقان فيشن كيس وفكر كيس ويهي شعب كصوماليا ان اي نباد هلان سي حرنمان او نولادان حقوق دا بين آدن كي لغوتون تي قبل كان انتاس إلا أنتي أن نولين لغوت مرايين إن أي حقوق ذا سي كرؤس وكعضو وعن قفنا لغوحد قدبين وحقوق ذا بني آذن كلا إلا عليهم ما شاء الله قف كفي عنو أن هل لهم أنو ما إنو جيرو أم لين ما يعون كأهين دي رجن جبهة دو دنك حرين تقو قادينيا سيدا أدميرال محمد عمر عثمان سيدا عداني سيدا مادي كواسي ويكيف يعين ماشا سوتو أوار نمان سوها القمي وأنا فكر كيغا لكن سي مدن عداني مدن مادي محمد عمر عثمان هدي هلو وين بوسكي مدحوين نمضى مصطفى عجر ايان تاجر يا اوكو قصبناي مصطفى عجر ايان تاجر يا اوكو قصبناي سي ودن كان استابيليتي يدقران او يش ما ها انا انو متقانا نحوها سيدة صوماليا اين نقنو مدحويني ما دبا دب متقانا كسور جيد اي نشان او سيدة اسؤون dayal sokay dadkii ay ku dhex jireen looma baahna laakiin Cabdi Ilaahay oo kala hadii la keeno waa la dagaalamayna laakiin Mustafa oo kala hadii la ka hadduu Mustafa yimaado Mustafa cidna waxa uu dhimin waana waraaqiis oo ay cad yihiin waa nin raba inuu wadankii ka shaqeeyo wadankii dajiyo wax dhibaato kuma qabno laakiin siyaasadda waa sagsoor jeedi kartaan
تاسنا وحكي لي هاي قبيل ماها إن دد بقى ما أنت يسوى عي إلى سو هاللي إن مسجي يسودري إن يقوله وأنا كم تقارن محوها إن قبيل جار إيه ملاينا يا أو وأنا كفر حيو وحي ملاينا أنا مستفز كقبيلنا وحي يسودري كم تقارن مسجي أه إن قبيل كتاجر أيو إن قبيل استأهي إن صدر أهي إن كان أهي وحيابنا عس عملوا تربضن واردين هيا لكن مرة أنا دتك إن سرتوا دينا كشفوا متشعلي إن والله أسطورة متوقع نقف كهدية تكون أركت دوح حمانة مركو أسك أسطورة يعني لكن س وين يابي والله بالله وين يابي معناها دتك ماشي تاجين هين أيان أركي إن مركا مصطفى أنت تاجر سن قبيلكم تاجر سنة وحكم تاجر ستة وراك وناك سدا أرك أرك ويسي إلههم أنت تاجر سن جفدي سكلي ما يهاتو كل وحكم تاجر سين وراكون عبدي إلهي كل هذا أنا لا عدنا متاجرتين ولا جس ورجس لها صدق هذا قضاء يعني كهذا أي مركب فكر كنا يعني نسينا إن شاء الله تعالى شو هذا قف كي تطبع هذا سواق بصدق أو كبح لكن س كوسوا لابط قف كستوا سواق منيا نصر محمد شو قل قولوا قادني إن شاء الله ينادر وقادني وحروبي أو إن إل إف وأتكان دمرك يا عرتنا أنت دولي هنا يدلش شيء جوعان هردد أحسن من ودك تقرب النصرة دقش شيء جديدني دنت الجو حاد نفسن دنب يبرور إياه دوبك عن بوحاء دلك هو يالون كده قلمنا دلك هو يالون قد قلمنا مركا إن أول ألف أنت دوساس أحد إن أنا جي عادي iyo kuwan dibada jooga ayay ma taqaana u dagaalamaysay dumarkii caruurtuna inkastoo aynaan caruur ahayn caruur ay waaweyn baa iska nahay sawta ninka duu qori qaaday waa wadankiisa difaac waa iska ciyaal en marka dumarkii caruurtuna dumarka la inagu daray inaga raga dibadaha jooga sheegay meelahan caayirta ku qaatay miisaska fadhiga cuntada cunna dumarkii caruurtuna intay dool yihiin ay dal shisheey joogan rag baa horda deexsan waayo dagta qori uu suray waa rajada wadan ay xorinta ogaadinaya وعلى صاقب سيدة هدى وحان صاقب انتو انا قفكو قوه الرئيه شكري احمد حاجي ايا قوه الرسايان جعلها اله يقو ادي سي حقه شكري هرية او صاقب مركا رقا ميلاهم جوغا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شكري وعليكم السلام ورحمة walaalka waxaan mahadsantahay jasaakum allah khayr aad baan kaga mahadcelinayaa soo qabashada soo qabatay adiga iyo dadkan ina daawanayaaba boqolkiiba boqol waan isalaamayaa magar fikirkaagu wuxuu ku wajahnaa macnaha mustafa soomaa madaxweynaha saddex arrimood waay mustafa cagjar dadka taageersan ma qabiil bay ku taageersan yihiin mustafa cagjar in la taageero ma qabiil ba waa su-aal koowaad jigjigaya iskale su-aasha saddexaadna waxay tahay o n l f ma dad shacaba ayay wax u dhintay saddexda su-aalood haddaad tidhaa mustafe ma qabiil bay dad ku taageersan yihin soosaa maasaad u hadalka u dhigtay mustafe in la taageero ma qabiil ba may mustafe in la taageero qabiil maaha mustafe ani ahaan wallaahi waxaan u hayaa xurmad iyo jacayl baan u hayaa taasoo ah waxaan ka arkay ama uu ku hadlay ma garta sax jazakallah waa inta waddanka soo martay madaxweyne waa madaxweynihii koowaad ee qira in la gumaysto sax waa madaxweynihii koowaad ee qiray 77-kii dagaalka inuu xaq ahaa waa madaxweynihii qiray dagaalkii ka horreeyey isoo hel 64 inuu xaq ahaa waa dagaalka waa madaxweynihii qiray inta in on lf ay xaq ku taagan tahay lana dulmanan lana gumaysto oo xaqu dir ayyihin dhulkoodii ciidoodana ay rabaan ina gumaysto ka dulqaadaan horta taasi taa weeye tan jigjiga ma qabiil baa leh waxaan qabaa jigjiga inuuna qabiil lahayn ummadda soomaaliyeed inay ka dhaxayso haddii la dhaho war degaanka hareeraheeda yaa dega jigjiga hareeraheeda yaa dega waa laga yaabaa dad inay u badnaadaan waa magaalada wixii ka baxsan baan ka hadlayaa hadda koonaheeda sax laakiin dhexdeeda waxaan qabaa inayna qabiil ahayn ummad soomaaliyeed
oo cid kastana inay degto. Wagran. On elef hadafkaagi wuxuu ahaa ereygaagi on elef mada rayid ama sadad saxaba waxu dhinta. Sax. On elef dad waxay ahaayeen u dagaalamayay gumeysiga inay ka dul qaadaan cadaawada. Dadka shacabka gumeysiga haysta inay ka dul qaadaan. Laakiin way dhici kartaa waxyaalo yar yar way dhici kartaa inay ka dhaceen. Taasoo for example adoo cadow iska waardiyeyn haya oo dhufays ku jira inuu nin shacab ah soo maray meeji ama qof kale oo dee si ka macabad ay kaaga dhacday ma garatay. Sax. Ama qof in lagu soo sheegay oo laga yaabo inaad hubsan qof beenaara ama qof kale oo si kale inay qofkaas ay saas u ahaa ee qof askay ee qori wata ma khaldam waa ilaahay uu khaldami karaa ma garatay. Sax. Way dhici kartaa laakiin on elef dad shacab oo kas u laysa kas ugu bareedhay ma maqal gaantadan kuma naan arag kar mudane aad baad u mahadsan tahay waan kaaga mahadcelinayaa fikirkaaga aan salaan ku darsan la walaalkay ku darsan ummada soomaaliyeed waxaan oran lahaa unta badan horta ummada waxa kala dila waa nin siyaasiya oo tuuga oo raba kursi markuu kursi waayo ama uu rabo kursi inuu helo wuxuu dhahaa anagoo ree hebelaha qabiil buu lugta la galaa ma garta sax marka wuxuu rabaa in lala hadlo oo dadka marka meesha ka tariya ay la hadlaan oo isasabaan buu rabaa marka anagoo ree hebela codka nigu maqan yahay ama anagoo ree hebela waxaa nalama siinaa anagoo ree hebela waxaa anagaas ka waxaas ku marmarsiyaa ninkaasina wuxuu rabaa in isaga keligii wax la siiyo haddii isaga keligii wax la siiyo haddii isaga keligii marka loo ballan qaado jago oo jago la siiyo dadkii uu shalay u doodayay ee qabiilkiisa ahaa oo ma doodayo markuu jagada qabto sax waxaa kugu daliila arrintaas inay waxaa kugu daliila hadda arsababa waxaa fadhiya niman xildhibaano isku sheegaya oo matala ummadda soomaaliyeed oo dowladda federaalka fadhiya jagooyina ka haya sax weliga intaan nool ahay ma maqal nimankaasoo ka hadlaya soomaali in la dhibaateeyo ama wax ama xaqii soomaalida inaga ka hadlaya weli maana maqal waana nimanka u fadhiya soomaali matalaadooda kuraasida waa garta haddaad ogtahay waxyaala badan baa inaga maqan oo gumaysigu inaga haystaa oo maadaama gumaysigu ina gumaysto aynu xaq u leenahay taasoo ah saraakiisha ciidamada inaan ka qayb qaadano ethiopia maadaama ina gumaystaan oo ina haystaan oo wadanka iyagu ay ka taliyaan waxaan xaq u leenahay inaan helo isgaarsiinta rag soomaali oo ka shaqeeya oo maadaama ethiopia ay federaal tahay oo u dhaxaysa maamul goboleedya rag soomaaliyeed waxaynu xaq u leenahay dhalinyarta dibadaha loo qaado ee waxbarashooyinka la siiyo ee jaamacada qaybteenii soomaalida inaan helo ma fahanta waa garta waxaan xaq u leenahay diyaaradaha bangiyada waxyaalahaasoo dhan shaqadeeda inaan ka helo waxaynu ka nahay boqolkiiba eber baynu ka nahay ma garta waafan marka ummadda soomaaliyeed kuwii u doodi lahaa ee matala waa kuwan jagooyinka haydha ee ku jira federaalka weeye ee matala marka qof kasta kursigiisu ilaashadaa biilkiisu qaataa haba sheegin berri haddii kursigaa laga soo cayriyo ama ninka lagu matalo wuxuu odhan anoo ree hebela anoo ree hebela la ii jeedaa ama ree hebel baa loo jeedaa mudane aad baad u mahadsan tahay waa kaaga mahad celinayaa fikirkaaga waxaan rabaa inaan soo qabto qofka labaad in sha allahu tacaala maadaama waqtiga uu nagu yaryahay waa mahadsanta walaalka aad baa u mahadsanta jazakumllahu khair jazakallahu khair mudane shukri macnaha hadalkiisa waxaan kasoo saartay inuu mataqaana muxuu ahaa aaminsan yahay in mustafa cagjar in la taageero aysan ahayn qabiil uu yahay waxa uu sameeyey iyo qaabka uu shaqeeyey maadaama uu yahay ninkii ugu horreeyey madaxweynihii ugu horreeyey intaas keliya ayaaba waxay tahayba macnaha taageero buuxda in mustafa la siiyo aad buu mahadsan yahay tan kale uu sheegayna waxay ahayd in mataqaana kulli wada dhegeysanayseen in dadka meesha inoogu jira macnaha ethiopia inoo fadhiya in aysan maaragtay muxuu ahaa aysan kasoo bixin shaqadoodii ay yihiin dad calooshoodu shaqaystayaal ah qabiilka marka kursiga laga qaadana qabiilka kiciya markii kursiga la siiyana meeshooda iska fadhiya oo cuntadu iskala canjeerada xabashada iskala cuna marka waxaa loo baahan yahay inaynu dardar cusub mustafe mudane
وسوق شلك وكب حذي وحاسوق عقف كحجة سوق بنا يا صفية محمد ويان